heshiiska barbara ee dhex maray maamulka ama jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Somaliland iyo dawladda Ethiopia iyo shirkadda DP World ayaynu barnaamijka maanta ku faaqidi doonaa. Dhegeystayaasha BBC-duna waxay ka yiraahdeen waxaanu arkaa heshiiskaasi inuu yahay mid loo baahnaa isla markaana Somaliland ay gashay waqtigii ugu habboonaa. Shirkadii heshiis way la geli kartaa dowlad kale, laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah halka ay ka timid Ethiopia iyo saamiga ay ku yeelanayso. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa u bilowday wadahadallo dib heshiisiineed oo lagu soo afjarayo khilaafkii u dhexeeyay labadaas nin. Xogeyaha muuraha dibadda waddanka Mareykanka Rex Tillersonna waxa uu booqanayaa waddamada Djibouti iyo weliba waddanka Kenya. Abdulnuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa barnaamijka isku soo duway, waxaasan ku bilaabaynaa wararka BBC-da kuwa ugu waaweyn. Abdulsaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inoo warramaya. Mahadsanid Mawlid. Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump oo ku heshiiyey inay isaga iyo Waqooyiga Kuuriya madaxweynahooda Kim Jong-un ay may dabayaaqadeeda kulmaan. Afhayeenu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu sheegay tallaabadanu inay tahay dhiirigelin siyaasadeed oo la doonayo in la sii xoojiyo. Kuuriyada Koonfureed madaxweynaheeda Moon Jae-in ayaa u mahadnaqay labada madaxweyne go'aanka ay gaareen oo uu sheegay aakhirka inay keeni doonto Waqooyigu inay faraha ka qaadaan hubkooda nukliyeerka. Japan ayaa si qabow arrintaasi u soo dhaweysay, waxaanay ka codseen madaxweynaha waddanka Mareykanku inuu sii wado cadaadiska uu ku hayo Pyongyang. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay go'aankan ay gaareen labada kooxood inay toos u wada hadlaan in ay tahay mid u socota dhabbada saxa ah. Lavrov hadalka waxa uu ka jeediyey shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta Ethiopia ee Addis Ababa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa ballan waxa ay ku qaadeen inay samayn doonaan dib u heshiisiin kadib markii doorasho la isku mari waayey ama ay dhibaato ka dhacday ay ka dhacday dalka Kenya sanadkiina soo dhaafay. Labada nin waxaa la sheegay in ay wada hadal yeesheen markii ugu horreysay in tan iyo intii doorashooyinku ay dhaceen. Waxay ka hadleen telefishinka shir jaraa'id oo ay ku qabteen, waxaana ay isku tilmaameen inay yihiin laba nin oo walaala ah. Wariyaha BBC uga soo warramay dalka Kenya ayaa waxa uu sheegayaa inkastoo aad moodo in la debcinayo dhibaatadii labada kooxood dhex taagnayd, haddana inaanay tan wax weyn ka tari doonin qayb qaybta dhinaca qabyaaladda ee dalka ka taagan. Waxaana la sheegay ugu yaraan 150 qof in ay ku dhinteen dhibaatooyinkii dhinaca doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi, maadaama aan galnay dagaal u muuqday mid aan isku badbaadinayno, xaqiiqdu waxay tahay inaan carruurteenna ka badbaadino nafteenna. Walaalkay aniga waa isu nimid maanta si aan u sheegno inaan halkan ku joojinay. Waan diidnay in faraqeenna uu dilo dalkeenna. Waxaan diidnay inaan noqonno hogaamiyaasha in Kenya noqoto qaran guuldaraystay iyagoo daawanaya. Dhexdhexaadinta hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka Kenya waxay ku soo beegantay isagoo xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Rex Tillerson dhowaan uu tegi doono dalka Kenya oo booqasho ku tegayo. Waxa uu marka hore soo maray Djibouti, halkaasoo saldhigyo militari ay ku leeyihiin Shiinaha iyo Mareykankuba. Tillerson arrimaha halkaa ku soo qaaday waxaa ka mid ah booqashadan uu ku maray Afrika, taxadar in laga yeesho soo faragelinta Shiinaha. Gaadiidkii labaad ee gargaar sida ayaa la sheegay inay u gudbeen dhinaca dalka Suuriya, meesha dhibaatadu ay ka taagan tahay ee bariga Ghuta. Waxaana la sheegay waxoogaa duqaysihii inuu dhacay markii raashinka la geenayay iyo saadka. Jimciyadda laanqeerta cas caalamiga ayaa waxaa sheegtay 13 gaari oo waaweyn oo dheeraadii cunna halka inay geynayaan koobahaasi fallaagadu ay haystaan kadib maalintii Isniintii ilaa 4 in ka badan halkaa la geeyey. Waxaa kale oo la sheegay waxoogaa hakad inuu dhacay markii duqays uu meesha yimi. Labada dhinacba waxa ay ku eedeenayaan dhinaca kale inay iyagu duqayska maanta ka dambeeyeen. Quuta ciidamada dowladdu waxay ku xeeraayeen ilaa 2013.
madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay ciidamada Turkigu inay ku xeeran yihiin magaalada Afrin ee Kurdiyiintu ay haystaan waqooyiga Suuriya. Erdogan waxa uu sheegay waqti kasta in la geli karo koobta goobta. Ankara waxa ay weerar xaal soo qaaday oo ay ku qaaday kooxaha Kurdiyiinta Suuriya ee degan deegaanka Afrin muddo imika laga joogo 6 toddobaad. Waxay u haystaan Kurdiyiinta halka degani in ay yihiin argagixiso. Ankara waxa ay la dagaalamaysay kooxaha Kurdiyiinta 10 sanadood. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen 17 kamid ah ciidamadoodu in ay dhinteen weeraro isdaba jooga oo la sheegay maleeshiyada Taalibaan inay ku soo qaadeen waqooyiga bari ee dalka Afghanistan, gobolka lagu magacaabo Takhar. Waxaana la sheegay in goobo ilaa 13 oo meelaha militarigu ay cid dadka ku joojiyaan inay weerarka ku soo qaadeen oo mar kale ay ku soo qaadeen. Dagaaladaas waxay soconayeen 8 saacadood. Islaamarka waxaa la sheegay 9 qof oo kale inay ku dhinteen qof isku qarxiyay xarunta waddankaasi ee Kabul. Waxaana la sheegay in ninka isqarxinayay uu soo abaaray meel ay isugu imanayeen 400 qof oo shiica ah masaajid ku yaala goobta. Cabdisaaq Xaaji Maxamed Siraad, aad iyo aad baad u mahadsantahay waxa uu inala socodsiinayay wararka.